السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن جعلهاي إنان إذن لو داغو وربحين كسابسا هاي أدى البركة الخيرية. هاي أدى البركة الخيرية وحي كشقيسا دمان أديجي ذا أساسي قوقه بالشدة هدي أي نقطة وحبرشدة بيها عافماتك يأرمها الدعوة يفافنت البنت الإسلامك. هاي أدى البركة الخيرية انتي أي كل احجرتي عمل كان خيرية وحاوهر قلي إني مشاريع وحبرشو أي كفليسو ديغانكا هرقيسا سيدو أوكالي وحا أي مدرسد أي كردستي ديغانكا ديغمدا سيلبري إمي كانا وحاو قرشيسا إني مشاريع فربضان أي كفليسو ديغاندا سيقو اللامتك أحبا هادا وحا أدن لو ذاكتان برنامج كورقل وحبنها يدا كامد أهي أي كسو قيميين baahiyaha rasmiga ah ee ka jira deegaanada Saylabari, Laflamooda, Bandaramaan iyo magaalada Muumin. Daawasho wanaagsan. Alxamdulillaah, sunna alxamdulillaah. Inta ka badi maanta bishii taabishii koowaad 1992kii 2018ka halkan waxaan isugu nimidnaa in ka soo jeedino baaqaas oo ku saabsan mashruucan u bixinay qiimeynta iyo dabagalka iyo ukur galka deegaamada Sayla iyo Bedelmaan magaalada Muumin Laflamood oo ku saabsan xagga caafimaadka biyaha waxbarashada runtii aad ayaan u soo eegnay deegaamada dhamaantood waan u marnay qiimeyn baan ku soo sameynay waxa taagan baahi aad u weyn baa taagan marka baahidaasi waxay u baahan tahay in la iskalabsado gudaha dibadda insha Allah waxaan jecel lahay in qiimeynta laga duulo oo hawsha aad loo lafaguro marka baaqaas idii soo gaaro iyadoo qoraala iyadoo macaan wixii laga soo duubaya warbixintii oran oo qoraal baan ku keenay insha Allah waxaan anigu aad iyo aad idigu celcelinayaa inay hawshaasi tahay hawl aad u weyn oo u baahan in loo gurmado si wadajir ah gudaha dibadda iyadoo wixii su'aalo ah ee hawsha ku saabsan aanu diyaar u nahaysan walaalahayga isla garanay insha Allah inaan soo weydiisan waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad idigu soo celinayaa in hawsha maanta aan loo kala kicin gudaha dibadda oo hawsha aynu qabano way rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri amalku haba yaraade shayga daa'imka ah ee joogtada ayaa fiican hadii macalin ama laba ama saddex meel aynu geyno oo joogto aynu ka dhigno midho ayaynu helnaa insha Allah waxaan ku soo imikana ku soo dhaweynayaa gudoomiye fixigeenka hay'adda assalaamu calaykum waxaan doonanayaa inaan warbixin kooban idin ka siino deegaanka aynu degno ee miyiga taasoo aanu ku soo sameynay yacnii aanu u baxnay soona xog wareysi dadkii deegaanka degana iyo aragti wada socotaan ku soo sameeyno soo marnay taasoo maqal iyo muqaal codkoodii iyo aragtidii tuulayaasha ay ku soo gaari doonto insha Allah ta'ala waxaan doonayaa markaa inaan soo koobo kulli baahiyaha jira way badan yihiin baahiyaha ugu muhiimsan oo aasaasiga waxa kamid ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha sayn wada ognahay saddexda baahiyoodba deegaankaasi aad bay markaas uga muuqdeen deegaanadan soo marnay waxa kamid ah degmada Saylabari waxa kamid ah Laflamooda waxa kamid ah magaalada Muumin waxa kamid ah Bedelmaan intaasoo tuulaan soo marnay afarta tuulo maalin baan u baxnay haddaan ka bilaabo Sayla waxa ka jira horta madarasad 200 baanu ka dhisnay iyo office alxamdulillaah intaas ay markaa macallin ku sii wada laakiin waa magaalo ka balaaran intaasii oo baahi badan u baahan macallimiinta in la kordhiyo u baahantay madarasada in la kordhiyo ayay u baahantay Bedelmaan iyo magaalo Muumin iyo Laflamooda iyada wax madarasadii kama dhisna macallina ma jooga quraan ka dhiga waliba magaalo Muumin waxay sii dheertay xataa iskuul kama jiro masaajid yar oo qol yar oo kooban aad u kooban oo qol yar oo markaasi 4 mitir oo ka badnayn aan u maleynayo ayaa ka jira marka waa dareemi kartaa baahidu halkay marso walaalayaal markaanu soo eegnay deewa hawl ballaaran waana hawl u baahan in kolba wixii laga qaban karo laga qabto marka sidii umuruhuuna marka la eeg yacni wax la qabanayo sidee u kala muhiimsan yihiin iyo taa ugu baahi badan ayaa loo qabtaa maanta waxa ugu baahi badan oo arrimahaas oo dhan ugu horeeya
waa inaynu xagga diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii iyo diinta yani waxyaalihii aasaasiga waxbarashada inaynu u horreysiin ayaa muhiim wixii laga awoodi karaayo. Kadibna tallaabo tallaabo umuuraha kalena loo qaado kolba qadarka la karo, taasaa ugu muhiimsan. Maanta ma jirto yacnihi macallin qur-aan oo tuulaya ugaas wax ka dhiga, waa baahi aad iyo aad u adag weeye. Sidey dadka cibaadadoodii u hagaagaysaa, sidey salaadoodii u hagaagaysaa haddaan jirinba qof qur-aanka dhigi garanaya. Marka waxaynu ugu muhiimsan walaalayaal inaynu hawsha noocaasi isla kaashanno, aynu wax ka qabanno, oo bal calal aqal macalin macalin loo diro. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin, ilaahay kitaabkan ayuu qoliyo kor ugu qaadaya, kitaabkan qur-aanka ay baranayaan ay ku dhaqmayaan, deedna kor buu qaadaya aakhiriya adduunkaba, qoliyana hoos buu ugu dhigaya kitaabkan ku dhaqmi waayaan, ay ka tegayaan baran maayaan, markaas ixtiraami maayaan, weyniin maayaan, deedna ilaahay hoos buu dhigayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalabasa inu kitaabka kor u qaadno. Weliba waxaynu dadkii diinta markaasi dee loo tuhmay haddana tuulayowgeena ugu liita maanta waddanka aynu deganay, waayo cid wax ka qabatay ma jirta markaas. Markaa waxaa laga soo qabto qoladiina walaalaha qurbaha waxaan leenahay markaasi oon idinku dhiirigelinana xoolihiina wax ka soo bixiya. Haddaad doonaysaa in deegaankeena hagaago oo aynu aakhiriya adduunka ba liibaano, qofku waxa fiican anagu macalin baan soo la geynay, halkani walaalo markaa muxsiniini ay ka bixiyaan kafaaladiis. Sakada oo qura xoolaha haddii dadka wax haysta meelaha wax ugu jiraan ay bixiyaan ayaaba ku filaan lahayd macalimiinta waddankeena wax ka qabanaysa. Maadiga qudheeda waa looga baahan yahay oo waxa weeyaan xataa iskuulladu way hooseeyaan say noo sheegan odayaashu. Baahida waxbarashadu waa tu ballaadhan, hadbana dee wixii la qaban karuun baa laga qaban karaa. Waxaa ugu daran oo maratay tahay xaggii waqti waxbarashada. Marka cid kasta oo halkaasi wax naga qabanaysa waa soo dhoweynaynaa, waanan u sheegaynaa baahida ka jirta inay aad iyo aad u ballaarantay. Xagga daayarta tiimkii iminka shanaad ama kii afraadba ayaa baranaya sidii garaabada loo cuni lahaa. Caalamkan iminka aynu joogno waa caalam horumar ka gaadhay xagga waxbarashada masaajidada iyo mashruucyada. Magaaladan aan iminka joogno oo la yidhaha magaalo muumin, intaa midna ma hayso. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa hay-adan albarakaad inay wax noo qabato iyo intii ilaahay soo raaciyo. Sidaa darteed oo weliba ay si degdega insha allahu ay noogu qabtaan masaajid, malcaamad iyo wixii kale ay noo qaban karaanba. بسم الله الرحمن الرحيم وحا وهلكن وا توليه بدرمان وحان نوداشي بدرمان انو وحان بخيي مدرستي قرانكا لغو برنايي الكي لغا ديسلا 24 تلاوه يا 24 تلاوه ان وخي كلنا اودياشا كو درسداي سلاس اودياشو يلاهدين بانانا كو تاغيرسنا تلاوادنا وبتيانو مهندقنا جامعه البركه الخيريه اون اهين مركي هو رشي نو يمادال مانتا انا اهين in badan oo ka horreysa ya yimaadeen waxtar iyo baraarujin iyo wacyigelin iyo soo booqasho in badanna nagu yimaadeen. Baahidu wixii laga qaban karay awood ilaahay u siiyo ururkan iyo wabtiganba iyo ciddii kale ilaahay usoo qadarada. Baahiya xagga biyaha kow, biyuhu waa nolosha bini aadamka, almamnuuc dalmaa waa xadiiska rasuulka, biyuhu waa nolosha laga maarmaamka bini aadamka weeyi riig ma lihin. Xagga baraagtu way burbursan tahay, baraagtu burburkeedu qiyaas ma leh, ilaa dhowr iyo lixdan barkadood ayaa ka qodan. Waxaa filayaa inaan labaatan barkadood laga cadib maa filayaa inoo aan been ku darahayn. Baraagtu waa soo burbursan tahay, riigna ma laha. Waxaanu ka codsanaynaa wixii ilaahay awood uu bini aadamka siiyo xagga biyaha inaan naga taageero. waxaa kaloo noogu dhibaato ah oo ilaahay waddanka uu dhigay bahal ilaa makhluuca daayeer oo wax alla wax laga beertaa aanu jirin. Waxaa kaloo kufurayn lahayn balaagta uu noogu daran wuu mirayaa wuu ku meedhanayaa. Balaagta waxaanu ku reyn lahayn wax dabool biyaha barkada biyaysan wax dabool ilaah in aanu u helo wax lagu jado. Dadka abaartii baa raad ku reebtay, xoolay lagama iibsado, wuxuu kusoo lagama iibsado waa ka halkaasina waa hawl weyn moo taalla. Waxaan ku noqonay xagga tacliinta yarkee noqonaya. Waxaan u baahan nahay siguul
سفتيريا سام معلم كل شهر سام علي كادم نجي ما مرا شكل كادم نجي وحزن كبتر يا تعليم تا إن اللي جحو تيو تيادي ذا معلمين تا تيادا كلنا ذا إن اللي جحو تيو يا نو آذي آد وقول تهريبين إنا وقول وشيء إنا أركن تمنى الخير يا البركة أهمية كود حوية والله بقدوم بمشي يلا قدوم كود حوية وحاجة وحبرشة أردت إيمان إسا أو نقطة أوارتي أو صور نقطة أردت جينا ولا جورة هيركي كل بدل بدي نفر في جوجين أيودة تجيا تاسو باهي دكوا ده تاي بوردن إن لا هلو أردت ده مال لو حريو فيدينا لو سمايو واتكوا بعد يدو دكمة ده حكنتو ليح سكول أو إم كهال كن دنيا ده ينجح حاجة إيو إلا بدرمان وحكا صو سكية سكول لها هذه أي بوردن هشوال كنا لسكوا يمانيا بقول أردت هذه اللي هلو بقول كأردت وحوي عندي فايدة صو صارية تقومي مثلنا وحوي عن بوردن كاس أو لهلو أي باهي ده لقى بحياة قطب كلاباده إنه وحي جانا وحوي عن حق التيادة وحوي عن دم علمتي لا أنت ويسو شقيني سمانتنا وينوجناي وحقا تانا ده ويدوقتي سمان لان واحد بحسو تانا هذه أنا معلم كلا تيين معلم كاديلا تيين وحلوني يبو ده يعني تبغو ده وشقيني هذه أنا تيين سمركو أنت يا رقاتي ده وشقت جيا نقول معلمت كيسي مثل سبتو أنت ما قال بيرني والله بدو قطب أيوم يمسنا واحد برشة ذا حاجة بيه هنا ده واحد داني تشين تيجان كم مفردي أيو سيداو شيخ شيخو براجها الله أبرك رأيو دامم لسوق ريو مهم كهدي اللي هلا تكواد وريك ريك هدي اللي هلو والله بحياة بعيدة حرونتن عافمات كي هو إذا دلنا كوه حانو حرجة كشرناي أنو شقدي ديجو رئيس كبلوناي بيشستي ده تبين كيجي مدشم بلاد أي شقين سا حرونتها سو أمر كهرا عن شقين شرين ما شاء الله إن إما كحرونت آت بيو شقين سا وفي عن تهاي بشدنا ويكون رئيسي وحكلا baahida kale jirta hadaba imka xarunta u baahantahay aniga soo koobaya in afar qodob ayaa ugu muhiimsan qodobka koowaad waxa weeyaan waa car transportation gaariga loo yaqaan ama ambulance loo yaqaan waaya xaruntan waxa u shaqeysa hooyada iyo caruurta inta ugu badan maadaama MCH tahay hooyada iyo caruurtaasina way ka nugul yihiin bulshada kale oo ay ka xaga xannada marka loo eego marka qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waa gaarigaas iyo qalab kale loo yaqaan materialka medical material loo yaqaan iyo drugs-ka xagga dawada xagga loo yaqaan waayo bulshada ugu badan aanu daweyna waxaanu jiraa 15 km inta badan waxaan ku tagnaa lug sometimes gaariga ma helo marka qodobka koowaad waa gaarigaas iyo qalabka aan sheegay sida examination bar loo yaqaan iyo taraakiska ya allahumma salli ala muhammad sidoo kale xarunta oo dhismuhu ku yirihayo u baahan in dhismayaal kale lagu kordhiyo marka albaraka alkhayriya iyo cid kasto wax ka qaban karto waan soo dhaweynayna wanimay waxaan u baahanahay gurmad culus baa looga baahan yahay deegaamadeeni iyo meel kale oo tii kara ma jiro deegaamadii xadka wixii ka hooseeyay umban awood u leenahay inaannu soo eegno imkiin uu ka ballaaran yahay oo xadka uu ka sarreeyo laakiin dowlad dowlad kale ma awoodi karaa inay gaari karo laakiin afar degan oo reerku dega ayaanu tagnay aqoon maadi iyo tu diineed iyo tu caafimaadba meeshaasi waa ka baabacsan yihiin war waxaanu u baahannahay inaynu aqoonta iyo caafimaadka ka dhisno degaanameedeen marka labadaa ka dhisno dee ummadeen wax la qaybsanayno laakiin ninkii ku fikiraya inuu markuu intuu reerku sidaa yahay ninkii isla waxba idin cid la qaybsanin waxaa wax ka jiraa ma jiro tuulo kastoo inaga yar boarding baa ku yaala waan afartaa tuulo hal boarding oo inuu caruurta diinta iyo maadiga ku baro iyo caafimaadka inuu ka dhisan waraa inu aynu ku xisaabtano inu ka go-aan gaadhno aynu qaadano oo waxa iyaga magaalada jooga ganacsi ku wada iyo wixii naalkaa joogaan isku tolnayn iskaashan idinkoo keliya wax bixiya idin malihi idinka doonimo idin keligiin waxaanu doonnaa inaynu dhammaanteen qacmaa isqabsanno anugu waxaan ku soo koobayaa inaynu halkaa fadhiga ka kaxno aynu ka kacno waxba maaliya mood adigoo keliya wax helaa waxba ku tarimayso inta wa dadkaagii iyo degaankii sidaa yahay anugu halkaasaan ka baxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta halka waxaan fariin kooban aan uga dirayaa walaalahayga qurba joogta ah fariinta oo ku saabsan fadliga
iyo waxtarka iyo qiimaha ay leedahay in Ilaahay dartii wax loo bixiyo oo lagu bixiyo khayrka iyo wanaaga iyo horumarka iyo iskaashiga. Ugu horeyn waxaynu walaalayaal ogsoonahay adduunyadan waxaynu joognaa waa maalmo kooban. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay, yacni qofku markuu Ilaahay dartii uu u bixiyo shilinkiisa in loo libin laabi doono, calaa xasabi niyati, niyadiisu kolba siday tahayna ajarka iyo fadliga uu ka helayo aad iyo aad, yacni intaasoo 700 jeer loo libin laabi doono. waxaad bixinaysaa ha noqdo wax weyn iyo wax yar labadaba. haddii yacni jeebkaagu weyn yahayna aad wax weyn bixiso falilaahi alxamd, hadduu jeebkaagu yar yahayna intii aad awoodi karaysid yacni khayrka iyo wanaagaa la wado sidii aad uga qayb qaadan lahayd ayaa loo baahan yahay. ilaahayna wuxuu yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun, qofka laga badbaadiyo bakhiltinimada naftiisa wuxuu ka mid yahay kuwa liibaanay ee guulaystay. waxaa laga yaabaa dad badan inay wax ku bixiyaan waxyaabo kale oo yacni ajar aanay ka helaynin bale dembi ay ka faa'iidayaan, oo marka lagu xamaasad geliyo ee lagu dhiirigeliyo. marka la ydhaa khayr iyo wanaag, macalin diinta ilaahay dhigaya wax ku bixi, madarasad la dhisaya wax ku bixi, inuu yacni dabada giijiyo oo uu dib u fadhiisto ayaa la arkaa. markaa walaalayaal, waxaan naftayda iyo tiinaba aan ku dhiirigelinayaa inaynu ku dadaalno waxbixinta wanaagga iyo biriga gaari maysaan buu ilaahay yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan. sidaa darteed baa yacni rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay ibnu aadamku marka u dhinto camalkiisu inuu go'o. saddex buu ka soo reebay, waxaa ka mid a saddexdaa qof isagu yacni sadaqa jaariya bixiyey, masaajid la dhisayo ayuu ku darsaday, madarasad buu ku darsaday, wuxuu ku darsaday waddo, wuxuu ku darsaday khayr kale iyo wanaag kale. waani ka xag jirtaa oo way ka faldi badan tahay marka yacni ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo sokeeyahaaga aad yacni wax ku bixisid dantooda guud iyo tooda gaarkaaba, oo waxaad helaysaa fadlu sila wa fadlu sadaqa, xidhiirkii ehelnimo iyo fadligii guud ee sadaqadu ay lahayd. sidaa darteed baa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu shayba shaygu ka fadli badan yahay aynu ku bixinno hantideenna iyo maalkeenna. ilaahay wuu inoo barakaynaya, halka aad ka soo saartayna wax ka khayr badan buu ilaahay kugu bedelaya.